Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada dad maasantiin halkani waa Muqdhisho. Ilaa ku dhaxaysa awke. Aad ka si fiican horta ma lay maqlaa? Daayir Cabdi oo salaama yaa walaal soo dhaw. Aadiyad ha fiite waldaateena waliba. Aadiyad magacaasa socdaa nabadoon aadiyad malay maqla horta codkayga ma maqashaan wariye abaalay ma maqashaa qaar badan baan arkaa ri abaalay halkane hadda aziz ama zintin wariyan xamdi waan ku salaamayaa أوصل بغرتويت خير ويا خير حسنو لما تشرو خير ويا الحمد لله ولا نبض غبا وقال هذا حمر هيد وشدنت هاي عاد بيو غرح بدنت هاي عاد بيو ناقصنت هاي حالة وكل دقنت هاي سانو سوق على إذا كم ورمنا لكن تي أنا ذيك ورمنا ما قال ذي وأنا ذلوا ذاك وذلوا شر قري حالة ذي magaalada aad bay qurux badan tahay ee ku socodka bulshada iyo sida la isku jecel sida la isku dhexrotay aad bay u fiican tahay ee ilaahay kuma daraade hadda muddada aan joogno waa waxaa weeyaan waa maanta la saddex cishaan jooga haa maanta la afar cishay tahayta waliba hadiyaad bariba afar noqonays daana been sheegay marka magaalada Muqdhisho hayd waa nimid waana markii iigu horreysa run ahaantii runahaantii aad bay magaalada qurux badan tahay ganacsigeeda iyo iyadu siday u kala socoto waa maasha allah horta ilaahay ha barakeeyo mid waa mida waa midda guud waa muuqaalka magaalada iyo gudaheeda iyo dadkeedu iyo waa kala arag weeyaan talabaad anaa kugu salaam kawsar waa sax walaal anaa kugu salaam rejisweer malaagta ku jecelaataa dad maasan tahay aniga iyo saaxiibkay DJ Swear waxaanu u nimid meeshan aanu showna qabanno hadda loo yiraahdo showga marka waxaanu ku qabanaynaa hadda loo yiraahdo wuxuu dhici doonaa horta waa caawa caawa dhacaya wuxuuna ka dhici doonaa hoolka sahal ee nambar 4 ku yaala haduu insha Allah hadda loo yiraahdo awe maxamed wees insha Allah waa naga dhameyn baad ka hor yeeli ilaahay wuxuu yiri wax walba raaciya si uu idinku hirgalo ilaanay ma ogin anagu wey waxaan ilaahay qadarin dhici maayo mar walba reer Muqdhisho horta lokaalka dadka reer Muqdhisho horta u baahanay gaar ahaan soo dhawaada soo socda qaar badan baa iga qoslinaya halkan lama wada akhrin karo qoraalka run ahaantii laakiin indhahan ka arkaa marka kama wada jawaabi karo taasoo kacdur daaranaya qof walba uma jawaabi karo marka rag baa dhexda xidhay bahalka waanu maadcelinaya asxaabtayda qofkay soo wacahay waxaan ka codsan lahaa hadduu ku jiro khadka waxaan ka codsan lahaa inuu iyarkaad intaan asxaabta la sheer garanaya programka ninkii DJ Swear ahaa baa ugu sameeyey mamugtaa inuu show talaifankii gabadhaanu qorayna talaifanka wax dhibaana deeni muna marka sanatarada anagu taleefanka u qorayno malaha naga duubay moogtay markaasuu soo geliyay snapchatka taleefankii marka asxaabtaydii oo dhan marka taleefanka waa la wada saa magaalada waa qabanayaa si fiican baan ula hadlayay dadka dhammaan say u dhan yihiin baana ku faraxsanay soo wada wacaan laakiin intaan la sheer garanay dadka barnaamijka iyo siduu yahay in yar yar kaadiya aad baad u maasantiin carabti ma inay ka daa xagga kaleo sidaa la ku yidhi kowdhaha marka reer Muqdhisho rabaa inaan isla wada hadalla marka reer Muqdhisho soo dhawaada horta
waxay tiraahdaa Soomaalidu lax walba shilalka isdigta lagu gowracay taas dhicmeys insha Allah waxba xumaan ma haye ee magaaladu waa magaaladeena ciyaalkii bay inuu nahay magaala ciyaalkii xafadeen u nahay waa in la isu yimaado waa in la wada dhaantay waa in la wada baashaalo bila buuq bila rafsh bila waxba ma garateen waxaan isku nimaaneynaa waa un waa inaannu Shawga naga soo gashaan xafladda imaatan si qurux badan laydiin soo dhaweeyo si nidaam leh qurux badan aad u daawataan kadib idinku nabad qaba caafimaad qaba dana aad u hooyataan dadku ayagu isjecel la isku yimaado ayagu isjecel la kala tago oo midda waxaan idinku yeerayne idinku yeeri mayn anagoo balaayay dhibmadna idinku yeeri mayn insha Allah hadoo loo yiraahdo marka habeenkaas waa caawa weeyaan habeenka lama caawa weeyaan oo Cabdigdheer ah soo dhow Cabdigdheer aan tusaya may wada dhaanteenayna waxaas kalna ilaaliyo okay marka si fiican waxa loo dhaanteenaya hal soo dhawaado tan kale taa waxaan sheegayaa dadka reer Muqdisho garaan ku kala waan tagi doonaa Muqdisho sax ku dibadda joogana waa iyaga laftirkoodu waxa naga qayb qaataan barnaamijkeena yani si garsiyan waan garay nin walba qof reer Muqdisho ka yaqaan sax marka taas waa waan ku xusanina dhamaantood inay ma aragtay Muqdishay muwanaag maan kan kugu haya marka hore salaahan muhibale gudoon u kaadad aniga ii jawaab okay codsigaana inaad ninkaas inaan la hadlo inaan u jawaabo waa muhiim okay Shawga ka dhigtid fagaaraha daljir ee reer Muqdisho ka wada qayb galaan bandhigga mid labaad waa codsanaynaa insha Allah Shawga habeen dambaan rajeynaynaa sidoo dhac markaan aragno kadib baan ka kadi banka raali hada xagga farsamada anaga ma aha oo iska dhacdaa uu wareegay marka habeen dambe aan eegi doonaa insha Allah hadoo leeyahay marka Muqdisho anaga ka maqan baan u soo dhaantaynay kalgacaylka aan u qabnayna waan ula nimid marka waxa rajeynaynaa inaad si fiican uga soo qayb gashaan maxay ahayd hoolkana waad aragteen waa dadka ugu kaadkan waxa sheegaya talo ninkani maxuu yahay ninkani maxuu yahay awa dadka ugu yeerin war khayr fa gaata hun adero horta magacaadu ta garan ma haya gaata ibnu gaata in adero hadii aadan raali ka ahayn in Shawga anay waxaan qabanayno anagana ilaahay ajri xasanad anaga siiyo adigana meeshaad iska joog waxa war la isku dhibi anagana ila raqofa qasbayga kurkinta la qabanayo meesha lagu nabay ma jirtay moogtay laakiin anagu saxaabtaayada iyo dadka anagu baan u yeerinayna marka hadii aad oraad rimi waan ku ducaynaa halkaaga iska joog dhima jirtay aad baan ku salaamayna aadiyad heesu cusuban idin wadna aadiyad waxaan idin qaadi doonaa heesu cusuban wadna ana samaynayna haddu allu yiraa aamina dhudiyeba barnaamijka lagu soo saari doona amina dhudi amina dhole wadarkta daabeed waxa weeye walaale meesha ku dhacay waa hoolka sahal kilometar 4 ku yaala insha Allah wani maniya walaal geesaad ku salaamaya okay ya su'aal qaba markii igidaas aan ugu jawaabay haye marka
Okay. And Adi ay jirto Adi li way soo diinayaan meesha tigidada laga helay dhamaan dhalinyaro soo diinayaan tobadan ah tigidada laga helay u sheeg iyo asxaabe horta tigidada waxa keenay kartaan beach view hotel kartaan and beach view wad garanaysaa sama af Soomaali hadda tafaan garanaysaa beach view waa xeebta leedo oo yaalan tigidadu ilaa shalay ilaa maanta oo yaalan sax oo yaalan sidoo kale sidoo kale nambarada ku qoran nambarada ku qoran flyerka oo dambe aan hadda soo gelin doono hore nagu qorna hadda soo kuma qornaa sax waa nambarada halkaas aan ku soo qoreynaa ma fahamteen sax hadda darabtaan halka ma aan ku soo qoreynaa nambarka sax een ay du soo wici kartaan oo la soo xadiri kartaan si leedin ku hago sax marka galabta 9 saac wixii ka dambeeyeen waxa ba diyaar ku yihiin halka show ka dhacay iridiisa diyaar ku yihiin saddexda galabnimo okay marka dadku nambarada waxa soo wici karaan meeshaan hadaan rabnaa ma ugu qor karnaa halka okay sax nambarkaas wuxuu ku qoran yahay ticket invitation ku qoran yahay marka si bareefadan oo idin la wadaagayna okay aanu wadna in dhaantooyin muxuu ahaa cusub Muqdhisho aanu qaadayna waanu wadna insha Allah hadduu luulaa waana qaadayna intaas rabnaa in la share gareyno wixii tarii tusaalana waa xaqiina gacmo furan ku soo dhawaada خضر عبدي iyaga naftigooda ka dhaanteenay meesha waa dhaanteenaysa oday baadana way dhaanteenay dhimala soo dhawaadan leenahay marka dadka maskax fiican leh dad badan baana daawanayo laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego nambarka ay soo wici kartaan waxay soo wici kartaan ever 6 8 2 5 9 6 9 waa furaha waa 8 8 9 9 6 9 nambarkaas oo available ah ayay hadda soo wici karaan sax weey marka dadka eeriyada number 4 iyo maxaa dhahay isguuska dabka ama marka aan karamo dadka joogana waxay toos een marka meeshaas yimaadaan toos bay noola soo xiriir karaan sax weey aad baad u mahadsantihiin waan idin salaamaynaa soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada insha Allah halkaas aad naga soconaysaan heesti Muqdhisho iyo heeso cusub oo kale oo gobolku qaadnayba waad kali doonaan hadal loo yiraahdo aad baad mahadsan salaam aleekum khair baan iskuugnahay oo raxmad tashiil kuna halkan iska saaxda adeydan u baahanayn inaad imaataan dhimaal wixii wax xumad shiila iska saaxdaan inta noo baahan waan u baahanahay sama adeey shacabka reer Muqdisho aan u baahanahay kiir raba inuu shacabka reer Muqdisho haadeedo oo dhibaato wax ku sameeyo ama inuu xumad shiila ibraahim wada taa iska saaxdo maxaa la isku dhibi waa sax maxaa la isku dhibi ma asxaabta dibo soo waceen nambarka waa waan haya hal mar baan rabaa inaan ku gabagabeeyo nambarka haye waraaqda ugu qor nambar ha ku qor haye ever lix hal sideed labaatan iyo shan nambarkaas baan iga soo wici karaan nambarkaas aad ka wada heli kartaan aad baad u mahadsantihiin aad baad ii salaamay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh khayr baa idin rajaynayaa